baarlamaanka Jubaland ayaa cod gacanta ka ku meelmariyay miisaaniyadda sanadeedka 2022 ee dowlad goboleedka Jubaland, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Jubaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqay natiijada ansixinta golaha baarlamaanka Jubaland ee miisaaniyad sanadeedka 2022. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland waxaa soo xaadiray 46 xildhibaan, marka ajendahana waa ka hadalka ama akhrinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Jubaland 2022. Marka insha allahu ajendahan ansixinaynaa. Wasiir ku-xogaanka wasaaradda maaliyadda Jubaland ayaa baarlamaanka Jubaland ugu mahadceliyey meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2022. Maanta waxaan hortagnay xildhibaanada dowlad goboleedka Jubaland, waxaan horkeenay miisaaniyad sanadeedka 2022 ka bilaabata Janaayo Jawari 1 2021 Diseembar. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.